بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن لما أنتي مكسو دباد قضبض ورك عاوة إذا عد كلمية مدحين ياشا قل مدوك إيكون فرق البيت سوماليا أو شروض عصوب كحريك قيب قلك شركة لوغاه اللي يدو رشاد الدلكا دولة كينيا أو قبي أهام بكبح دي ديجيسي دعوة دبادة يود حيسا درالك سوماليا إي كينيا على الشباب أو ولي براكعينكو هيا ددن يرعاه أو كونول دقمدة ولوين أشاب لدهوسي maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in maxkamad la soo taagi doono maamulada degmooyinka ee lacagaha sharci darada ka qaada dadka shacabka gudiga doorashooyinka ee maamulka Puntland oo shaaciyay xilliga la bilaabayo diiwaan gelinta codbixiyasha doorashooyinka Puntland iyo Ethiopia oo si kulul ugu jawaabtay eedeen kaga timid Mareykanka Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo tag Play Store Premier Wallet waa habeen ahad asniin ayaa soo galeysa taariikhdan waxay ku beegan tahay 14 Maarso 2022 warkeena Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa soo saaray caawana waxa la diyaaraa Cabdi Qani Abdullah Ibrahim Mawlid Haaji Cabdi habeen wanaagsan saaxiib waad mahadsan tahay kuna soo dhawaada dhageysiga warkii oo dhan anku horeynay madaxweynayaasha galmudug iyo koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shuruud cusub ku xireen ka qaybgalkooda shirka laga hadlayo doorashada Soomaaliya ee Muqdisho ka dhacaya xilli ay Muqdisho ku sugan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo horey iyagu shuruudo ugu xireen shirarkii hore Cali Cilmi Salaad hayna faahfaahiyo mar soo baxaya ayaa sheegay in madaxweynayaasha koonfur galbeed iyo galmudug Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qorqor inay ku xireen shuruud cusub ka qaybgalka shirka doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayo shirkaas ayaa waxaa la qorsheynayaa inuu ka dhaco xarunta xalane kadib markii dadaalo dheeri ah ay bixiyeen xubnaha beesha caalamka maadaama saddex jeer oo hore madaxweynuhu waqtigiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeeray shirka maamul goboleedada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir uu qabsoon waayay waxay dalbadeen maamulada Puntland iyo Jubaland in shirkaas lagu qabto xalane isla markaana amnigooda ay damaanad qaado gacan ka madax bannaan dowladda Soomaaliya marka laga reebo ciidamada la socda Saciid Dani iyo Axmed Madobe ee haatan jooga magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkaas war ee heshay idaacadda kulmiye oo lagu kalsoonaan kara ayaa muujinaya in shuruudaha ay ku xireen madaxweynayaasha koonfur galbeed iyo galmudug oo iminka jooga dalka Turkiga ay kala yihiin kow in shirka lagu qabto meel ka baxsan xarunta xalane iyo labo in dowladda Soomaaliya ay isugu yeertay shirka sheegtana waqtiga iyo goobta uu ka dhacayo lama oga sida uu ku dhaqan galayo qabsoomidda shirka doorashooyinka looga hadlayo maadaama wali aysan magaalada Muqdisho iman Cabdiciis lafta gareen iyo Axmed Qorqor Mahadsanid Cali dowladda Kenya ayaa gabi ahaanba waxay isaga baxday ka qayb noqoshada dhageysiga dacwada badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya xilli maalinta biri ah ay maxkamadda ICJ bilaabayso maslaxa uu kala haajay ayaa Nairobi ka soo warramay sida ay warinayaan inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalkani Kenya dawladda Kenya ayaa waxay ku wargelisay hoggaanka maxkamadda ICJ in gabi ahaanba aysan jiri doonin mas'uuliyiin iyo qareeno Kenyaan ah oo ka soo qayb gali doona dhageysiga bari lagu wado in maxkamadda ay si toos ah u dhageysato kiiska Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxeeya ee dhinaca badda quseeya oo tan iyo 2014 kii soo jiitamayay xilliga oo maxkamadda ay u gacan gelisay Soomaaliya waxaa xog sir ah oo ay heleen inta badan warbaahinta dalka Kenya ay ku muujiyeen dukumeenti hoose in dowladda Kenya ay u dirtay maxkamadda ICJ waxaana ay ku tiri Kenya waxay jeceshahay in ay maxkamadda ku wargeliso inaysan ka qaybgali doonin dhageysiga la jadwaleeyay ee 15 Maarso bilaabanaya waxaana warqadan ku saxeexnaa xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya Kayra Kairuki kaasi oo muujiyay in dowladda Kenya ay horey u soo jeedisay codsiyo ku wajahnaa dhinaca maxkamadda ICJ oo la xiriiray in Kenya ay la daalaa dhacayso xakamaynta xanuunka coronavirus isla markaana daruufo kale ay jiraan maxkamaddana markii afraad ay ka codsanayaan in dib ay u dhigto laakiin maxkamadda ICJ ayaa ku gacan seertay
sidoo kale dawladda Kenya waxay muujisay marka la eego sida ay maxkamadda iminka kiiskan u wajahayso inay u badan tahay inay wax gelinayso dhinaca Soomaaliya taasi oo cadaalad darro ay ka tirsanayso xukuumadda Nairobi qoraalka xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya oo u diray maxkamadda ICJ ayaa waxa sidoo kale lagu yiri sababtaas darteed Kenya iyo kooxda sharciga waxaa loo diiday fursad ay ku sameeyaan diyaar garow lagama maarmaan ah oo ay ku difaaci lahaayeen dadkooda sidaa daraadeedna diyaar uma nihi inaan ka soo qayb galno kulamada lagu dhageysan doono dacwada haddii ay qareenada iyo mas-uuliyiinta Kenyaanka ka soo muuqan waayaan birito maxkamadda ICJ Soomaaliya waxaa fursad loo siin doonaa inay soo bandhigto cadeymaheeda la xiriira dhinaca badda kadibna waxaa dadka sharciyaqaanada intooda badan ay farta ku fiiqayaan in Soomaaliya guusha ay raaci doonto maadaama maxkamadda ay muddo koor jadwalaysay dhageysiga kiiska isla markaana saacadihii ugu dambeeyay Kenya ay u gudbisay warqad ay ku diideyso gabi ahaanba ka qaybgalka kiiskaasi aadka u xasaasiga ah Maslax Abuukar Haaji KNN Nairobi markana shabeelada hoose Al-Shabaab ayaa wali waxa ay barakicin ku hayaan dad danyar ah oo ku nool degmada Hawanlaweyn ee gobolkaasi Shabeelada Hoose iyadoo ay soo tarayso cabashada ay dadka shacabka ah u qabaan. Abdi Fitaah Ali Umar ayaa warkan soo diray. Shacabkan oo ah kuwa laqata isla markaana deegaansanayay tuulada Riglan oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Dudumaye oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Walaweyn ee Shabeelaha Hoose ayaa saacadihii u dambeeyay waxa ay markaas isaga soo barakeeyeen deegaanadoodii kadib markii Al-Shabaab ay ku amreen in halkaasii ay si degdeg ah isaga baxaan dadkan oo la hadlay warqabadka keenay ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegay in Al-Shabaabku ay ku eedeeyeen kadib markii gargaar bani aadnimo ay u fidiyeen dadkii Al-Shabaab kala hore ay ka barakeeyeen deegaanada Yaqbir weyne Leego iyo sidoo kale tuulada Baladlaamin waxaana la ogeyn sida rasmiga ah markaasii ay ku dambeyn doonto xaaladda dadkan oo markaasii isaga soo barakacay deegaanadii markaasii ay deegaansanayeen waxaana haatan qoysaskan ay soo gaareen qayb ka mid ah degmada Walaweyn iyo sidoo kale degmada Tanaafgooye ee Shabeelaha Hoose maahan markii wareysay sidaan oo kale Al-Shabaab ay barakaciyaan dad xoolo laqata oo ku nool miyiga gobolka Shabeelaha Hoose Cabdi Fitaah Cali Umar Tawakkal shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose markana aynu dib ugu soo labanno Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in maxkamad la soo taagi doono maamulada degmooyinka ee gobolkan ee lacagaha sharci darrada ka qaada dadka shacabka ah Hanad Maxamed Karama ayaa warkan dhameystiray xilli muddooyinkii dambe shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa cabasho xoogan ka muujeen qaadista lacaga ay sheegeen in yihiin kuwa sharci darro ah ayaa waxaa arintaasi amar ka soo saaray maamulka gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan degmadii ay ku cadaato in lacaga aan sharciga waafaqsanayn ay ka qaadaan shacabka gobolka Banaadir intaas wuxuu ku diray hadalkiisa inaysan suurtagal ahayn in lacaga uu maamulka gobolka Banaadir u soo geeyin in laga qaado shacabka Soomaaliyeed taasina ay tahay dambi caad oo qofka lagu soo maxkamadeyn karo waxaan faraynaa in awaamirta gobolka loo hoggaansamo in tariifo ama canshuur aan sharci waafaqsanayn aan qof muwaadin ah laga qaadin cidi qaadana ay cawaaqib xumo la kulmayso oo sharciga lala tiigsanayo lacag aan sharci ku fadhinin oo aan maamulku go'aan ka soo gaarin oo aan tariifo sax ah la ogyahay oo meeshii laga qaaday iyo meeshii ku baxayso la ogyahay aan fadhin oo dokumenti lahayn in aan qof muwaadin ah laga qaadin gudoomiyihii sameeyo iyo degmadii laga sameeyo iyo howlwadeenkii degmo ee sameeyay shaqada maaratay isaga isku kooba ee go'aankeeda qaata ee dadka abriyada ah ee masaakiinta dhiba ee lacagta kor saaray ka qaada waa la ciqaabi doonaa insha Allahu ta'ala waxaan la tiigsan doonaa sharciga cid kasta oo muwaadin Soomaaliyeed laga qaado lacagtaas asoo hore u bixiyay sanadkii hore bixiyay sanad labaad laga qaadanay waxa u furan oo xaq u leeyahay inuu dacwoodo cid ka qaadanay oo sharci la tiigsado insha Allahu ta'ala hadii uu anaga nala soo wadaagi karo oo naso gaarsiin karaan insha Allahu ta'ala oo naso gaarsiyo shacabkan inaan kaalmeyno oo u shaqeynaan u joognaa waxa canshuuraadka hayare laga qaadanay ayaga uun baa wax lagu qabtaa
wax ka ziyada ah waxaas oo joogta ah oo aan sharci ahayn in laga qaadano maamul ahaan dadkeena mas'uuliyiinta ah mas'uuliyiintu runtii ay ku dhacayso ma ogolin mana yeelayno in dad aragtay masaakiin oo abriya ah maalin kasta waxaysan xaq u lahayn oo lagu lahayn la saaro ma aqbalayno mana yeelayno waxana suuragal ah gudoomiyihii ay ku soo baxdo arintaas asaga ah ee aan runtii cid sameysay maaragtay aan soo sheegin oo soo gudbin oo aan report cad iyo wax cad laga helin in isaga laftigiisa ay saameen ku yeelato insha Allah ta'ala arintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii dambe lagu hadalayay baraha bulshada isla markaana qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir sheegay in ay qaadaan lacag dheeraad ah kuwaas oo bulshada dib ku noqotay dhibistooda guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga la bilaabayo diiwaan gelinta codbixiyasha doorashooyinka maamulkaasi Mus'ab Maxamed Yuusuf ayaa soo warramay guddiga doorashooyinka Puntland maanta shir jiray ay ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyay in Puntland ay ka qabsanayso doorasho qof iyo cod iyadoo guddigu ku meel gaar ka ah doorashooyinka Puntland ay dadaalo adag ugu jireen maalmihii ugu dambeeyay sidii loo hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod oo ka qabsanta deegaanka Puntland 2024 afayeenka guddiga doorashooyinka Puntland Cabdinuur Sheekh Saxaab oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay dadaalada ay ugu jiraan sidii Puntland ay u qabsami lahayd doorasho qof iyo cod waxa markaasii ay noqotay in saddexda degmo ee codbixintu ay ka dhacayso ee doorashada horlaca ah ee hadii ee barnaamij ka noqdo diiwaan gelintoodu inay bilaabato 16ka ilaa iyo 29ka ee bisha May waa diiwaan gelinta dadka ee codkooda dhiibanaya oo voter registration ka iyadoo inta ka horeysana la qiimeeyay duruufa ay ku sugan yihiin matalan dadku wax xoolo dhaqato waa beerley marxalada xooga abaar iyo abaar xigeenaha meelaha qaarkood lagu jira xoolihii waxaan maqlay meelaha qaarkood inay ka guureen markii aanu gobolada iyo degmooyinka tagnay guddigu waxa uu kulankiisa maantay axad 14ka bisha March uu go'aamiyay in iyagana la qaban doono ururada dadweynaha iyo inta ay khuseyso qaybaha bulshadana lala wadaagi doono siiba ururada bulshada iyo bulshada rayidka ah hawlaha la xiriira soo gudbinta musharaxiinta gurayaasha deegaanka iyo sida ururada siyaasadda lafaantooda ay u qayb qaadanayaan ololaha wacyigelinta dadka ee dhinaca codbixintu marka waqtigeeda la gaaro kuwaasna iyaguna haddii ay barnaamij ka noqdo sidaan oo kale ayaa hadba markii warbixinta dhulka iyo meelihii ay khuseysay ka timaada la qiimeeyo la fiiriyo marxaladu marka lagu jirana la waafajiyo iyagana markooda lagu dhawaaqi doono haddii ay barnaamij ka noqdo saddexda degmo ee Eel Qarle iyo Ufeyn ay rasmi u bilaaban doonto una soo gabagaboobi doonto waqtigaas inta u dhexeeya haddii ay barnaamij ka noqdo Saad Maxamed Yuusuf Radio Kulmiye warka habeenay ka yeenay ayaad la socotaan dowladda Ethiopia ayaa si kulul waxa ay uga jawaabtay eedeyn ka timid dowladda Mareykanka oo loo jeediyay Ethiopia waxa ay tiri eedeymaha nooga imaanaya Mareykanka waa kuwa aan lahayn sal iyo raatoona eedeymahaasi oo ku saabsanaa sirsifayn ka socota waqooyiga gobolka Tigray ee gobolka ay ku tilmaantay Mareykanku in ay ka socoto mid gabi ahaanba halkaasi ay tahay in dib u eegis lagu sameeyo isla markaana dad gaar ah la beegsanayo asaatay Ethiopia waxa ku tilmaantay eedeyntaasi mid gabi ahaanba aan sal lahayn eedeyntu waa xukun gabi ahaanba aan sal iyo raad lahayn oo ka dhana dawladda Ethiopia ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi iyadoo tixraacaysa eedeymaha uu soo jeediyay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken oo goor si horeysay maalintii dhageysiga golaha Kongareeska ka hadlay waxyaabahaasi aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah xasuuq la sheegay inuu ka dhacay gobolka Tigreega iyadoo dawladda Ethiopia ay mowqifkeeda si aan lehlexad lahayn uga caddaysay baahida loo qabo in halkaasi sharci laga dhaqangeliyo iyadoo lala kaashanayo saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah uma adeegayso ujeeddada cadaaladda oo aan ka ahayn in aan loo baahnayn in la siyaasadeeyo qadiyadda ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dawladda Ethiopia guud ahaan warka habeenay ka yeenan caawa saaxiib ayaa wanaagay intaas